xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo saaka si rasmi ah u soo gabagabeeyay kalfadhiga saddexaad ee golaha deegaanka degmada Burco ayaa ansixiyay sanad miisaaniyaadka oo daraska 2021-2022 isla markaasina ansixiyay lacag dhan 45 bilyan halka ay markii hore ahayd 27 bilyan. Xogayaha fulinta dawladda hoose degmada Burco Ismaan Maxamed Sheekh Ismaan Nuur iyo maayir ku xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baryare oo warbaahinta la hadlay ayaa bulshada reer Togdheer ugu baaqay inay si degdeg ah u soo bixiyaan cashuuraadka lagu leeyahay isla markaasina si wax loogu qabto horumarka degmada waana kuwan iyaga oo ka warbixinaya. Deegaanka degmada Burco cod aqlabiyada waxay ku ansixiyeen oo daraska miisaaniyadda ama malawaalka ama ku talagalka miisaaniyadda 2022 oo daraska miisaaniyadda ee 2022 golaha deegaanku ansixiyeen wax badan baa ka muuqanaya. Tusaale ahaan miisaaniyaddii hore ee 2022 ee bilihii ugu dambeeyay aynu ku jiro waxay ahayd 27 bilyan 503 milyan 899 724 shilin Somaliland. Maanta waxay u eg tahay laba laab iyo wax ka badan ku talagalka oo daraska miisaaniyadda 2022 waxaanay noqonaysaa 45 bilyan 413,176 529 shilin Somaliland. Waxay halkaa ka muuqata muuqaal xajmi weyn koror weyn oo tadawur ay ku samaysay degmada Burco dakhliga insha Allah ama malawaalka 2022 ee dawladda hoose. Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay sameynaysaa maalinba maalinta ka dambaysa tadawur bay sameynaysaa waa in ay dhaqaalaheeda iyo dakhligeeduna la jaan qaada. Xooli noolaa way naga maqan yihiin laakiin insha Allah tacaala haday iyaguna inoo soo baxaan ama ilaahayba inoo furos toos inoogu socdaan degmada tan Burco ama gobolka Togdheer oo seylada ugu weyn geeska Afrika ku taalo بإذن الله تعالى إلهي سيدان وكرهجين إنه وحين نقول ساعتها شن إيا أفرتن كابليين إيا وحكبضن بيوي صباحيا مركا إن شاء الله تعالى ددوينا ربرعو وحوي إنا يقولون كتها لقلان كل يوم دتك كعوسنا وحوي إنا سيها قرلان أي الصباحيان عشور اللي قولي هاي تيتهاي تأرديدة تيتهاي اللي سمدا تيتهاي تلوكا بنان إيا وحي لما دبا لما إنا عشور الصباحيان saako aan halkan taaganahay waxaan isu wada jiraa anagoo golaha deegaanka ku ansixinay oo ku meel marinay miisaaniyaddii 2022 oo aanu meelo badan ka hoga tusaaleynay iskana taagnay. Alxamdulillaah rabbil caalamiin farxad bay noo tahay ka golaha deegaan ahaan iyo xogayaha dawladda hoose oo isaguna ah deeragii rugcadaaga ahaa ee halka ka soo shaqeeyay khabiirka ku soo ahaa inaanu si wada jira wax ka bedel loogu sameeynay aanu ku meel marino cod aqlabiyada waxaanu saaka halkan bulshada Burco uga jeedinaynaa in miisaaniyadda 2022 golaha deegaanka degmada Burco ku meel mariyay 45 bilyan iyo something waliba halka ay markii hore ahayd 27 bilyan difference-ga u dhaxeeya ama farqiga u dhaxeeya halkaas wada arkaysaan ilaha lagu saleeyay meel kale kama soo baxan ilaha cashuurtan ama dakhligan malaawaalka ka soo ururaya waxa weeye waa ilaha Burco gudaheeda weeye. Cabdiamiin Cabdulaahi Maxamed telefishinka caalamiga STAR Burco. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirso dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawleyna dalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego موبايلkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam iyo maanta ku xasiliye dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International ka furo Dahabshiil Bank International akoonada kala current account saving account iyo investment account. كحرا كون كاجا Dahabshiil Bank International أذيك عصر جاه إيد ذهب أذيك استعماله يا موبايل كاجا Somtel واحد أذيك إيد ذهب لعجو قدري كرتاه أكون كاجا لعجنا لعجا صدري كرو si toosan ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobilekaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. Ballanteenu waa Dahabshiil Group.